wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwayin, dhammaan madaxda iyo marti sharafta, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, runtii maanta waa maalin weyn. Runtii waxaa dhammaanteen farxad weyn oo ah aynu joogno daahfur aad u qiimo badan runtii, oo aasaasaha weel rimid islamarkaana maantana daahfuraya sahamiye foundation iyo daaris. Runtii wax ka weyn maanta marka loo eego qiimaha iyo walaalkeen waxa ugu soo diyaar hawsha ugu soo diyaar garoobay 10 sano soo socdaa xaflad ka qiimo badan oo aynu maanta isku iman lahayn way yar tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa ama ugu ducaynaynaa aasaasaha Wealth Remit Ismaaciil Axmed oo runtii fikrad aad u qiimo badan oo qayb weyn ka qaadanaysa horumarkii Soomaaliland ee socday, xoojinaysana korna u qaadaysa qaybo badan oo ka mid a horumarkii Soomaaliland ee ku socotay. Aad iyo aad baan u hambalyeynaa. Marka hore, ilaahay waxaan uga rajeynaynaa in caafimaadka iyo cimrigaba u dheereeyo, in ilaahay maaragtay hantidiisa u barakeeyo. Waa wax aad loogu farxo in nin muwaadin oo reer Soomaaliland ah sanad walba 100 milyan oo dollar baan gelinayaa horumarkii dalkayga. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Waa waxay in badan oon dad islaam ahayn oo adduunyadani dadkan dhaqaalaha haysta, innaga islaamnimada bayna faraysa in dhaqaalaheenna aan ummaddeenna maaragtay liidata ee maaragtay faqorada ah ama maaragtay maxaysan inaan qofku ku cisho u siiyo waaba waajib diiniya. Kuwaanan waxaaba diinta islaamka haysan ayaa caqligooda ku gartay in hantida bilyan iska haystaan oo la socotaan nimanka maanta adduunyada u taajisanay idhaahdeen war lacagtani waynu ka dhimaynaa, berina caruurteennaba ku ciyaari doontee intaynaan ka dhiman ummaddaan uga faa'iideyno lacagta inta badan aynu u bixino samafal bini aadamkan adduunyada ku nool, hadday tahay caafimaad umusha cidlo ku go'ayso, hadday tahay maaragtay daraasada caafimaad la samaynayo, aan lacagta dhaqaalaheennaan kala barya ka badan aan samafal u deeqno. Innagoo islaamihina dee intaa iyo ka badan waa waajib nasaaroon garanayno, dee ninkasaa la garansiiyo ayaa garanaya. Aad iyo aad buu walaalkeen ugu mahadsan yahay garashada intaa leeg ee qiimaha leh. Kow, halka uu yidhi hab gashana runtii waa waxbarasho ayaa ka kooban. Waxbarashada qiimaha ay leedahay waa saaynu sheegnay waa la wada garanayaa. Inta ugu yar ee maanta dadkeenna maadaama afkeennu qoran yahay af soomaaligii, dadkeennu maanta waxaynu ku faraxsanahay innagu oo aynu dalal badan oo Afrikaa kaga horeynaa ama dunida saddexaadba, in dadkeennu dhan maanta ay 70% moobaylka wada haystaan, oo adduunyada kale ayna dee ku yar tahay ama dunida saddexaad dad soo gaadhay moobaylku ama adeegiisu ama xitaa isticmaalkiisu. Adeegyadan imika mobile transferka oo kale waxay dadku inagula yaabaan inay innaga qofkii ugu hooseeya faqiirka ahaa islaan caanaleya islaan iibinaysa khudradda yar iibinaysa ninkii geela la joogay inuu nin walba haysto oo uu garan karayo inuu lacag diri karo loona soo diri karo. Taas ku dheedo waxbarashada imika halkaa laga barayo waxay u sii fududeynaysaa. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu wax isku raacsan tahay ama ummadda reer Soomaaliya marka la dhex maray nambarka wax ku wada yaqaanaan Laatiinka Ingiriisi ku wada yaqaanaan oo idinka dhegaystay marar badan oo la tijaabiyey in qofka la dhaha moobaylkaaga ku sheeg af Soomaali ugu 7 nambarba af Soomaali ku sheegi karayno orayon 4 5 6 8 orayon. Marka maadaama saa u garanayaan waxaase ka dhiman in badanoo qoraalka ma yaqaano qooni, laakiin taasina waxay baraysaa inuu hadhow bari qoraalkiina af Soomaali ku barto uu message-kii akhriyay kala soo dhacay kii uu diray isagu diro wax faa'iidooyinka ay keeni kartay ka mid tahay waxbarashada qiimeynta iska warramayno. Caafimaadka wuxuu ku qaban karay iyo yana uu taabtay iminka ilaa maalintii dhibtani dhacday ee aafadani xanuunkan faafay adeedii wareeriyay runtii
laga bilaabo sanadkii 2020kii maarij ilaa maanta waxa weeyaan waa deeq bixiyaha ugu weyn Soomaaliland ee xagga marka loo eego xagga private-ka ilaa maanta weli aanan ka helin in wasaaradda kala shaqeeyo oo ilaa maanta reagentska ee mashiinada ama shaybaarka BCR-ka iyo xulba ilaa maanta aanan ka gacan lahayn ilaa maanta caafimaadka naga shaqeeyo ee rutiyo taana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa hadday tahay BB-ga waxyaabaha iska maaska iyo wax walba wuxuu gaaray inuu isagu inta soo siiyo $1 inuu dadka yiraahdo 10,000 shilin laga siiyo maxay dhahaan ku shilin ama 2,000 shilin laga siiyo sababtoo ah si aan qofku dayo dareemo la jeclaa ma ku shilin 2,000 shilin siisto si aan u tuuride oo qiimo ugu yeesho maxay ilaahay ma karuntii aad buu maartay wasaaradda ilaa maanta aan joogno wixii u taray uu taraa kolba wixii ka dhamaaday sababtoo ah inta ay WHO ina siisaa ay bilaash ugu siisaa ma ka fargarayn karto waxaad maqsheen baadhid iyo hawl iyo reagentska dawooyinka lagu baadhayo isaga naga caawiyo inta badan qodobka saddexaad aad u muhiimka waa kor u qaadista wacyiga ummadda reer Soomaaliya xagga ganacsiga waa run oo waa la sheegay dadkeenu dhaqaale lacag u haystaan oo ummaddii lacag bay wada haysataa alxamdulillah way wal fiicayeen badan baysata laakiin sidii lacagtii u maamul lahayd ama wax ugu tarasan lahayd ama ummadii u sameyn lahayd iskaashatooyin iyo shirkado ayaa naga maqan marka kor u qaadida wacyiga ganacsiga qiimo weyn ka sii yahay oo inuu dadka qofku inuu fahmo sababta qof in yar haysta oo faham ganacsi leh wuxuu sameyn karaa lacagta inta leeg maanta isagu deewa 10 sanadood ama 12 sano waxay shirkadu jirtaa waxa caawiyay waxa weeyaan waa faham ganacsi iyo aqoontii uu bartay iyo caawisay inuu maanta milyaneer noqdo oo maanta gaadho inuu maanta dowladdiisii 100 milyan u geliyo marka taa qudheedu runtii waxa weeyaan waa mid loo baahan yahay oo inaan dadkeena wacyigooda ganacsi kor loo qaado oo dadkeena la baro sidii wax isugu geysan lahaayeen ay shirkado u abuuri lahaayeen oo lacagtan inba meel 100,000 iyo 200,000 ku haysto oo nina kelidii lacagta sumeyn u mari karin ay taa ka wada shaqeyno taanu ku maasan yahay saaxiibadii waxaad moodaa mucaaradku kolkii miniska soo joogsadaan dee waa iska waxay ka noqotay farad bay ka noqoto alla naxariista gaariya beru noo dhigaye markaan dowladii hoose ahayn maxaan golihii degaanka 10 noo dhigay waxaa ka mid ahaa yani wuxuu lahaa yani markaa tiin golaha deegaanka waxaa tiin siyaasad dejiyaal degmada ka mas-uula ummadda ka jilicsan ka baahan ka laga tiri badan yahay wuxuu dhamay mas-uul ka tiin laakiinse dhaqankani aagu niwo loo bini karo iska ilaaliyo qolo yar iyo xisbi iyo weegayo hal iska daayo maamaba soo qaatay wuxuu rinin ayaa wuxuu rii dhabeer ilbaa ku dhacay ilbuu beeray buu rii markaa nin doktor uu tagay buu wuxuu rii doktor ishaani baa firish bay noqotay ninkii baa eegay dabadna ishii buu qalin buu markaa gruubka yar baa loo bedelay buu buuda yar buudii buu ninkii geliyay buu ilbis gruub bisadeed buu ka igu gashay buu saddex shabak uu maqalaa ayuu soo noqday markaa buu ishii buu iska furan baa iska waran buu markaas oo la wax waran kayaa ishay bisadum jiiru baarka saabu jiir wax kala baarka soo waxa wax dhore jiray walaashi bisadaas u gashanin oo kooka walaal ka hadlayo hadduu wax wadaasa sheegayo ana boosaar reey bil wuxuu sheegayo iyo ka xisbiga heblaay wuxuu sheegaya ha oranina waxa kale isha bisada uga yaa ugu yar jirtay qodob xaaladka haddana Cabdi Nasir waxba kuma celisaan ha oranina war ka biiriyo waxaad ku celisaan dalkana dhadde waxba ku celinayo waxa kale jiray waxa kale jeenin dhakii qoladii hay'adii ugu nagu soo horreeyay markii dib u dhiska dib baasi loo jeedo qaybaha UNDP da ka shaqeeyo galbeedka gabiil iyo boorob iyo ka bilaabay ayaa dibadda wixii wada qarba qarba wada ku iska hayo aqoonta dhab iska luntay fanaj jahan soo sameeyay markaa fanaj qolo sameeyay ba gabigoodi ba upside down noqday aan isku kala seesareeyo foorka inamada waxbarashada batana u tagay wax ku raayeen ayaa seer waxa ilaahdeen fanajkii magaalada hebeey loo sameeyay waa useless sabay ku raayeen oo qosloo kuuli waa useless hawlanine wuxuu yahay dhex buurke oran u dawa waxba ma faa'iido wala wal hagaajisan karaa magaas aan xun u jeedaa waxba ma jeeynaan oran leh wixii ka dhimo buuxiyana dhow inta dhimana noo tilmaamo waa ragol lahayd
inaan dadka iskaashano oo hormuudkana ayna waxa isleehano xukuumaddeeduba dadaalkaba ku jirtaa oo mar walba oon hadday abaari nagu dhacdo hadduu kafur nagu dhaco mar walba waxaana taaganahay waa dhibaatase nagu soo kordhay anagu waxaasaan hidin kalena haynaaye intaabaan haynaa intii kalena walaalihii waxay ganacsigeennii kale ee dhaqaalahiyanana ugu arteen ku dara waad ogeydeentii kofurku ku bilaabmay waxaan samaynay miskiin kalkaal baan samaynay tii waxaan samaynay kofurka $2 million iyo bar dollar baan bixinay ganacsadeenniina waxaa lagu dhibay iyo bixiyeen maanta sidii baan taaganahay xanuunkani aafada waa garanayno ee COVID-19 meel xubina marinayaa dadkii waaweyne aad buu laynayaa fidistiisii tii horeba ka baatay laba loo dambaysay 200 iyo 3 baan taagnayn maanta 200 15 ayuu gaadhay 100 qof labaad laga helayaa shalay ula soo bandhignay ganacsadii la barakeeyay Soomaaliland waxaan nidhi war 1 million baan noo suula galaysa anagoo doorashooyin iyo 100 ugu jirno idinkuna ballaan miliyan soo raadiya si aynu u helno intaasoo shad oo maartay lagu talaalo dadkeennii waaweynaa bal lagu helo maadaama bilaash aynaan ku wada helay 500,000 baa qiyaaseen dadka da'da 50 jirka weyn ee Soomaaliland wasaaradda caafimaadka qiyaasteedii maadaama layidhi 500,000 bay noqonayaan dadkii da'da ahaa 500,000 marka laba shad lagu dhufto 1 million oo shad weyn halkii milyan oo marka lagu dhufto $6 waa 6 million marka 6 million waxaa isbedelay 3 million hadday malaad bilaash lagu soo gasho kolley 3 million inaan baxsanay inagu waynu u baahanahay 3 million xukuumaddu waxay dhigtay 1 million buu ayuu madaxweynuhu u qoondeeyey 2 million ganacsadeena barakaysan oo ballan fiican qaaday habeen jirta wada hadalnay ayaa runtii ayaa ballan qaaday sidaa darteed waxaa leeyahay diyaar baynu u nahay inaynu iska kaashanno waxyaala qabsiga sidaa sheegteen waa horta inaan ina mashquuliso shaqooyinka adduunyada maalinlaha ah iyo yoyota dhexdeenna ma wanaagsana inaan ka wada shaqayno ummaddani saa wax uga bedelayna horumarka xagga ganacsiga maanta walaalkeena soo bandhigay inagu dheen ka qayb qaadano inaan garaadkaas wacyigaas maaratay ganacsiga aan dadkeenu korin lahayn oon uga fikirno mashaariic ay isku tagi karaan oo nin kastoo aqoon leh feasibility study badan la sameeyo dadka aqoonyahanku oo bal soo diyaariyaan mashaariic la isku tagi karo oo productive oo la maalgashado oo islaanta u yari $1 gashan karto ninka u badana 100,000 iyo kadku gashan karo taasaa keenaysa markay dhaqaale meel isu geeyaan dee shaqo abuur samaysa dhaqaale qarankana kordhinaysa aad iyo aad baad umahadsantihiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa walaalkeen Ismaaciil oo runtii fikrad weyn soo kordhiyey ku dayashana mudan oo cid kasta oo dhaqaale haystaay sidaa dunida hore bartaba ay u sameeyey foundationada ay ku daydaan walaalkeen halkaan aan ka wada jaan qaadno.